بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا أمد الصومالي جودهان دبادي الداخل با قرهان وحن سلام يا بحل الصحافة دوائد السلام عدير شركي كان شراء إذو حكوة الدنيا هاي قبل الله تشبا إن أرميه دي إنان كور بحيو ماليه قدن بيسي وايكو سودو شي دولة دكايا إيو إنان باقو ديرو رمان شعب كصوماليت نعال دولة ديسة waxaa wadoognay gobolada Jubba inay ku soo duushay dawladda cawaanka ee Kenya oo muddo 8 sano ay leenaysay shacabkeeda khayraadkeedana ay guranaysay badiyo biriba gobolada Jubba ciidanka soo duulay military-ga Kenya wuxuu ka dagaraa 16 goobood 14 kamida waxay ahayd gobolka Jubba hoose ee laba goobood kamidana waxay ahayd gobolka Gedo waxaa jiray waqti dhow wixii ka horreeyay kala duwanaansho afkaareed oo de bini'aadamku waxa la yiraahaa leeb gantaaleed nimba meel ka goobiyo dadba waxay qabeen kaaya inay tahay Amazon la dagaalamaysa argagixiso ee gobolka Gedo waxay ka joogtay tuulada Buusaar oo 40 km dhinaca bari ka jirta degmada Ceelwaaq iyo deegaanka Faafaxdhuun oo ka tirsan degmada Baardheere 80 km dhinaca galbeed ka jirto een 47 ee u dambeysay intii ay wasaaradeeda arrimaha dibadda ama een ay cadaysatay dhicitaanka ciidda Soomaaliya gobolka Gedo een awalba een dadkeedu intiisa badan u diyaarsanaa inuu iska difaaco dawladda soo duushay dawladda Kaaya een waxay kala kulantay cadaadis xagga ceelasha biyaha een iyo de safiilitigi wixii la kala iibsanayay ayadoo de shacabka Soomaaliyeed ee wadaniga meel u jooga oo isku mid yahay baadana dhibaatooyinka ay sameeyneysay kasikow dhicitaanka dhulka ay caqabad kale kulantay shalay waxay ka guudhay dawladda Kaayo bishu ay saddexayd deegaanka Faafaxdhuun oo hoos tagta degmada Baardheere meesha waxaa noo joogay ciidan horin oo military ah oo tashan gaadiida ciidanka iyagu waxay sheegeen in iyagu ciidda leeyihiin oo ay biirinayaan degmooyinka gobolkaasi ee degmada Baardheere markaas ugu dhaweeyd oo ilaa 80 km u jirtay inay qarda jeexayaan maadaama ay yihiin hal guran garacay golano ma fiyooba kaayeen ay cadu tahay ururada burcadiimeedyada oo lala dirirayeen cadu labada yihiin waxaa shir loogu yeeray shalay 10kii barqanimo talii horinta oo la yiraahdo Garaad Faarax Warsame iyo abaaduulihiisa oo la yiraahdo Xasan Cabdi Maxamed labadan nin taliye horinta waa dishay dawladda Kaaya abaaduulina way dhaawacday ciidankana hal urur oo macal diyaarada iyo taangiyo wataa lagu hareereeyay waxaa laga dhigay qalabkii hub iyo gaadiid ayagoo maxaabiisa baabuurta xamuulada Kaaya la saaray waxaana lala aaday dalka Kaaya tuulada Buusaar oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaduna horin baa loo degan sida 7 gaadiid ah waxay ku sugan tahay halis adoontina waxay ka jilaabatay wixii qalab ay haysatay macal difaaciyadii iyo siligii oo waxay diyaar u tahay inay guurto ay u guurto dalkeeda Kaaya iyo NFD-da ay guumaysan jidhay waxay wali haysataa Kaaya oo ay baaqi ku tahay gobolka Jubada Hoose badiyo biriba iyadoo badeena ka degan marsooyinka Raas Kaambooni Kudha Buur Gaaba iyo Kismaayo waxa weeye anaga ka ahaan laba urur oo kala deganay degmada Ceelwaaq iyo deegaanka Garilay oo aan haysan wax difaaca iyo wax xiriir ah dawladda cadawga aan xuduud daris ah ayaguna waxay ku sugan yihiin go'doon waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed sharafka iyo ciziga waxaa lagu qoraa dhiigga bini'aadamka 10 sano aan dhawaaqaynay oo aan lahayn war dhulka gobolnimo dalal luguma hela daarad oo galay hadda doona leedahay nafta diif la galiya ninba ku gabiyay waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gobolkii Jubada Hoose waxaa haysta dawladda cawaanka ayuu soo duushay oo dakadihiisi iyo magaalooyinkiisi sida degmada Afmado iyo Kismaayo haysto shacabka ayagana dhibaatada uu qabo xogogaalbaad ka tihiin ciidamada difaaca ahaana waa ciidamada qaarna maxaabiis ahaan loola tagay qaarna hadda arintoodu marxalad halis ay ku jirto waxaan leeyahay ciidda Soomaalinima lagu xoreeyey qof kasta oo Soomaali ah raas ka raas kuwa Zeylac joogo iyo kuwa jooga Sablaale iyo kuwa jooga Badhaadhe inta u dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed awowyaashooda ku dhinteen oo
waxaan idin leeyahay u soo gurmada ciidaas dowladdiinnu hadda waxa weeye waxa looga faa'iidaysanayo waa weli ma diyaar garoobin oo ciidan qaran uma dhismaa looga faa'iidaysanaya laakiin idinkoo kaashanaya qalinkeeda iyo calanka baluuga iyo ciziga mujtamacaas in la dufaacaan dibada iyo gudaha idin weydiisanaynaa waxaa kaloon ka digayaa dowladda kaya waxay dalka ku soo gashay waxaan la dagaalamayaa waxa la yidhaahdaa argagixiso oo been ah oo dalqabsi ah waxay samaysata maamul ayada iyo dowladda tigreegu ay ka midaysnaayeen maamulkuna wakhtigiisa wuu dhammaada dowladda kaya waxay diyaarsatay rag jinsiga soomaalika ah matoorkana ka ah cadow oo cadowgu uu ku guurayo kuwaasoo loo diyaarinayo loo carbiyeynayo in lagu qabsado gobollada jubba inta dhiban oo laga dhigo xildhibaano la yidhaahda maamul goboleedka jubbalandi kuwaas oo shuruudaha lagu soo xulaya ay tahay lambar kow inuu leeyahay kabaandhaha kenya lambar labo inuu yahay qof aan waxna akhrin waxna qorin oo jaahil ah oo aan wadaniyadda garanayn lambar saddex inuu yahay qof ugu yaraan afar qof oo caa'iladiisa ah ay joogaan dalka kenya la yidhaahda ama nfd-da la guumaysteteenna ha noqoto ama dalweynaha kaloo kenya ha noqoto oo ay yihiin dadkaas dad rahaan u yaallo waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo odayaasha dhaqanka ee ka soo jooda gobollada jubba la yidhaahdo saddexda ah gaar ahaan ugaasyada ku jira boqol soddon iyo shantii oday dhaqameed ee soo dhistay qaranka hadda dhisan waxaan idin leeyahay ilaahay baan idinku dhaarishay cimri bilisaad baa joogtaan oo wakhtigiinnu waa gabaabsi aakharana cadaab iyo ciqaab baa jiro adduunkana cizi iyo sharaf baa jiro waxaan idinkaga digayaa labada dowladood oo dariska oo dalalka naga haysto nin ka haysto mustabaqa ama kabaandho dhalasho inaan dadka lasoo xulayo lagu darin danaaciga adinkoo garanayo waxaan idinkaga digayaa waxaan dowladda midnimo qaran ee la wada dhistay iyo adinka odayaasha iyo nin heshiis ku ahayn oo dalka lagu dhacayo waa idinkaga digayaa waayahay waxaan doonayaa inaan baaq u diro burcaddiineedyada waxaad doontaan ba ahaada soomaaliya ka hadli mahayo gobollada jubba markaan ka hadlo labada kun iyo sagaalkii gobollada jubba la yidhaahdo saddexda hal taako ka mid a iyadoo uusan gaal joogin hal taako baad kismaayana lagu dirirteen oo aad boqolaal nin oo soomaali ah adinkoo allahu akbar loo jahaad daliishanaya ku disheen kismaayo iyo doolow baad xabad nagu waddeen waxaad ka lifteen wiilal soomaaliyeed oo mutacallimiin iyo kuwa jaahiliin abo inay hoos tagaan gaalada hadda oo waxa weeye gobollada jubba gobolkii jubbada hoose afar iyo toban meelood ay ka degan tahay dowladda kenya guud ahaannaba ay yeelatay gobolka gadana ay buusaar uga dambayso waxa weeye dal inaynan xoraynayn oo aan diinu dagaalan aysan ahayn dalka waxaa xorayn kara nin dharaarti bareere nin dhuumanayo indhaha duubtay dal ma xoreeyo waxaan idin leenahay ciidda annagaale calaamad buu dalka leeyahay la yidhaaha calan baluug ah waxa weeye xoolaha dadka acraabka ee xoolo dhaqatada ah nin labada nin oo soo dhalatay nin walba xoolaha sumad buu ku dhigtaa bimathalan labada marwo oo ninka u qabo koobta markay soo gataan way kala suntadaan sumadda dalka uu leeyahay waa calanka baluugga ah ciziga iyo sharafkuna waa soomaalinimo waxaan idin leenahay ciidamadayada difaaca ku jira oo aad ogtihiina cadowga kenyana colka la ah waxa weeye ciziga iyo sharafkana doonaya waxaad sheegaysaan hadday diin tahay wax un yaroo diina hadday idinku dambeeyaan waxaan idin leeyahay cadowga annagaa la dirinayno dalkanagale inaan difaacanno diyaar u ah waxaan idin weydiisanaynaa hadday diinu idinku dambayso waxaad sheegaysaan ay diinuba tahay inaan idinka nabadgelno oo aan dalkayaga difaacanno aan calankanaga baluugga iyo cizigayaga inaan difaacnaan u diyaar nahay aad dhinac naga martaan ilaahay hortii baan taagannahay waxaan ugu dambaysiinayaa odayaasha dhaqanka isimada sare ee gobollada jubba ka soo joodow dadka jinsiga soomaaliga ka ah oo matoorka laga soo furayo jaahiliinta oo kismaayo iyo gaarisa iyo nairobi lagu diyaarinayo in dalka lagu qabsadaa la rabaa mar labaad baan ka digayaa waxaa idiin furan wixii su'aal oo aad weydiin lahaydeen aadeer meeshaas waxaa noo joogtay horin ciidan ah oo weliba zaa-id ilaa boqol iyo labaatan ilaa boqol toban iyo shan nin baa noo joogtay oo wata shan gaadiid ah deegaanka faafaxdhuun oo hoosta degmada baardheer ee gobolka gedo raggaasi waxay ahaayeen daranahada duggiisaa la joogaa kuwa ciidamada kaya ka haray oo la diriray oo saraakiil laga laayeyna waxay joogeen ceelwaaq iyo gerilay
buusaar iyo faafaxdhuunna laba horumood baa noo joogtay. Horintii faafaxdhuun waxay u sheegeen kaayaanku inayna ayagu kenyaan ahayna soomaali ay yihiin, ayna biirinayaan difaaca baar dheere. Labadii sarkaal oo ciidanka wadatay oo taliyihii horinta iyo abaaduulihiisa ah oo taliyaha horinta magiciisa la yidhaahdo garaad faarax warsame, abaaduulahana magiciisa la yidhaahdo xasan cabdi maxamed, waxaa looga yeera taliska milatariga kaaya. Taliyihii waa la dilay, abaaduulihiina waa la dhaawacay, ciidankana urur taangiye iyo diyaarado taa lagu hereereeyo hubkii baa laga dhigo asagoo maxaabiista dalka kaaya lala aaday. Welina xogta aan hayno ciidankii kaaya ee ciidiisa u noqday cadowga ah weli ma uusan gaarin xuduudda, laakiin waxaan caddaynaynaa taliyihii horinta waa dhintay, abaaduulihii waa dhaawac, ciidankiina asagoo maxaabiista dalkeeda la aaday. Waxaa halis ku sugan oo sidaasoo kale hereereysan welina aan hubka laga dhigin horintii joogta buusaar oo iyaduna sidatay 7 gaadiid ah. Waxaa su'aalaadkiina idin furan weli. Dadeer annagu kaaya say ciidda u soo gashay damaceedana waan garanaynay, dadaalna waa ku jirnay. Annagoo marxaladba ay sinno ahayd oo mar lahayn dowladda Soomaaliyeed oo curdanka dagaal qaran kale oo damac ku jiro ha u horseedina, oo sida xeega loo xagan ilkana lagu xanaanayo xaq bay kugu ahayd waa inaad xil iska saartaa. Mar waxaan ku jirnay dhawaq iyo digniin, mar waxaan ku jirnay dowladda kaaya inaan ama odayaal dhaqan u dirino ama maamulada u dirino aan nabadgelyo ka helno. Dowladda kaaya maamul iyadoo ay samaysatay oo madiidin waa oo maamul ku sheegtay dadkan ay ku gumaadayso oo dad jaahiliinaho waxna qorin waxna akhrin una badan dadkii ay NFD ku guumaysan jirtay kuwoodii ugu rabaadaysnaabay gobolka Jubbada hoose caasimadiisa Kismaayo la timid. Waxaa noo qorshaysan annagu ciidan aabayaashana dhagax ku xoreeyay Ingiriis iyo Talyaan iyo Faransiis caddaan ah laga xoreeya, annaga oo heli karna qori iyo xabad iyo mixnad oo af walba naqaano oo Islaam iyo gaara iyo caqliba kaashan karno, is muslimiin oo dhulka u dhalanay go'aanka iyagu wuxuu yahay ciziga iyo sharafka aadamiga waxaa lagu qoraa dhiigga ragga lagu qoraa iyo gabdhaha. Ciziga iyo sharafka ciidayada kaaya inta damac kaga jira inaan dhimanaan u diyaarsannahay, sida mujaahid garaad faarax warsamaba uu shalay ugu dhintay, sida saraakiil badan aad ogtiin inay ceel waaq iyo ku dhimantay Kismaayo iyo meelo kale. Annagu damac ayaga haddaad weydiisay waa ciziga iyo sharafkii calanka baluuga inaan difaacno. Dowladda waa annaga mana warla'a, wixii hore oo haddee ay tabar u dhigtay ma ahaane, waxay ila tahay waajibaadka ay leedahay weyba ku jirtaa, oo dowladdu qalin bay leedahay quwad iyo ciidan iyo dabaabaad degdeg ay u dirta male, laakiin shacab dabaabaadka kaaya ka adag bay leedahay dowladdu. Aad arkaya 2013-ka laba guuto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay laysay 4 sano rag baa maxaabiis ahaa, waxay soo tarxiishay odayaashii dhaqanka iyo ugaasiyadii oo halkan joogo, waxay dishay gabdhihii Soomaaliyeed ay kufsatay iyadoo buuryo qabo aad ogtahay, waxay darbi ka jeexday degmada Balad Xaawo aad ogtahay.